kubarada qaramada midoobay ayaa sheegay in kooxda al-shabaab ay kordhisay dakhliga qaadista canshuuraha guryaha si ay ugu maareeyso howlgalada ka dhanka ah kooxda ay isaga caabinayso gulufka ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka warbixin ay baahiyeen khubaro ka tirsan qaramada midoobay bishan ayaa lagu sheegay in kooxda al-shabaab ay bilaabeen inay kordhiyaan dhaqaalaha ay u qaadaan canshuur ahaan iyo weliba kuwa ay ugu yareen sakowaad taas oo lagu sheegay in kooxda ay ku doonayso dhaqaale gaaraya $1 million si ay kooxda u siiso maleeshiyaadkooda warbixinta ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in al-shabaab ay kordhiyeen canshuurta ay ka qaadaan milkiilayaasha dhismaha iyo guryaha kuwaas oo la sheegay in looga yeerayo goobaha kooxda ay ku sugan yihiin sidoo kale warbixinta waxaa lagu wareystay haweeney Soomaali ah oo magaceeda loo qariyay sababa amni darteed taas oo sheegtay in al-shabaab ay la soo xiriireen kana dalbadeen inay dhiibto lacag dhan $405 taas oo lagu sheegay canshuurta guri ay ka iibsatay magaalada Muqdisho haweeneyda ayaa intaasi ku dartay in markii hore taleefan looga wacay kadibna looga yeeray maxkamadda al-shabaab ee ku taala duleedka Muqdisho sida hadalka u dhigtay khubarada soo saaray warbixinta ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kooxda sidoo kale lacag baad ah ay ka qaado milkiilayaasha dhismaha iyo guryaha la dhisayo magaalada Muqdisho warbixinta ay soo saareen khubaro ka tirsan qaramada midoobay waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xirtay qaar ka mid ah bangiyada al-shabaab ay u isticmaali jireen dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada haddana weli kooxda ay awooddo inay isticmaasho bangiyo maxalli ah iyo kuwa dibadda ah kuwaas oo ay ka furan karaan akoonno ay ku shubtaan dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada al-shabaab xilligan waxaa saaran culays military iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal al-shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka waxaana muddooyinkii la soo dhaafay kooxda laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe tan iyo markii xafiiska Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya uu ku soo noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in al-shabaab uu kala dagaalamayo saddex dhinac kuwaas oo kala ah dhanka militariga dhaqaalaha iyo dhanka caqiidada iyada oo xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aanno looga digayo ganacsatada oo ah in al-shabaab ay siiyaan dhaqaalo